calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calan sida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar meelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo 4 soo galay suuqada xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog wasiirkii hore waxbarashada abdullahi goodax bar aan xilliban qaran ayaa si culus ugu hanjabay madaxweyne farmaajo fahad yasiin waxa uu yiri ma looga hari doono ciyaalkii ay rareen eliteria geeyeen isla markaasina lagu xasuuqay ethiopia sidoo kale madaxweynihii hore galmudug ahna musharax xilka u taagan guuleed ayaa sidoo kale u hanjabay madaxweyne farmaajo iyo fahad yasiin ma jirto khiyaano qaran oo ka weyn waana arrin looga hari doonin fahad yasiin iyo farmaajo waxaa sidaas yiri cabdullaahi goodax barre wasiirkii hore waxbarashada cabdullaahi goodax barre ayaa si kulul ugu eedeeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo taliyaha hay-adda sirdoonka soomaaliya nisa fahad yasiin xaaji daahir inay galeen khiyaano qaran xildhibaan goodax barre oo faalla ka bixiyey muuqaal baraha bulshada la soo geliyey oo ku saabsan aabba soomaaliyeed oo la ilmeynaya wiilkiisii ku dhintay dalka eritreya kadib markii nisa u sheegtay inuu tababar ku dhintay ayaa sheegay inay tahay arrin mas-uuliyad darro ahi ma jirto khiyaano qaran oo ka weyn waana arrin aan looga hari doonin fahad iyo madaxweyne farmaajo dembigaani ayuu ummadda soomaaliyeed ka galeen ayuu qoraalkiisa ku yiri cabdullaahi goodax barre oo sii raaciyey waa arrin aad u foolxun murugo iyo mas-uuliyad darro aan kii lahayn waxay walwal iyo walaac badan arrintaani ku sii abuureysaa waalidiinta soomaaliyeed ee ubadkooda u hibeeyey in ay difaacaan dalka iyo dadkooda waxay caqabad ku noqon doontaa in la helo dhallinyaro mustaqbalka ku soo biiro ciidamada qalabka sida ayuu yiri isla markaasina uu la jeedo cunug kasta oo iminka 20 sano jir ahi oo doonaya inuu ku biiro ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxa uu arkayaa kuwii ka horreeyey oo lagu xasuuqay ethiopia isla markaasina khiyaano qaran lagu sameeyey dhinaca kale madaxweynihii hore galmudug guuleed waa khiyaano qaran haddii ay dowladda ku kacday arrinta loo haysto waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta ka falcelinaya wararka sheegaya in askar soomaaliyeed lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka tigray ee waqooyiga dalka ethiopia waxaana arrintaasi haddii ay jirto khiyaano qaran ku tilmaamay madaxweynihii hore galmudug cabdikariin xuseen guuleed ahna musharax iminka u taagan xilka cabdikariin guuleed oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa facebooka gaarka ahi ayaa yidhi wararka la xiriira in askarta dowladda soomaaliya tababar ugu dirtay eritreya in ay ka qayb qaateen dagaalkii gobolka digreega ee waqooyiga ethiopia halkaana in badan lagu xasuuqay waa war hadduu sugnaado aad u culus xanuun badan anfariir leh oo abuuri kara mawjado culus oo dalka dhexdiisa ahi waa arrin nooga baahan baaris dabagal dheeri ahi ayuu yidhi cabdikariin ayaa sheegay in waalidiin badan oo caruurka maqan tahay ay la soo xiriireen isagoo yiri ilo dhinaca ethiopia ahi ayaa sidoo kale arrintaani xoojinaya laakiin culayska ay arrintaasi leedahay darteed waxaan ku daba jirnaa in aan helno raqda iyo ruuxdii dhallinyaradaasi habeenka madow laga daadgureeyey dalkooda iyagoo hamigoodu ahaa inay dalkooda difaacaan sidoo kale cabdikariin guuleed ayaa sheegay in haddii ay caddaato arrinta ah in dagaalkii ethiopia la geeyey dhallinyaro soomaaliyeed ay tahay khiyaano qaran oo weyn taas oo uu sheegay inay ka cuslaan doonto wax walba oo ay dowladda farmaajo ay ku kacday intii ay xilka haysay waxayna u baahnaan doontaa isla xisaabtan culus oo deg deg ahay sida uu hadalka u dhigay madaxda dowladda federaalka soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay arrintaani caddaymo cad ay ka bixiyaan ayna uga dhuuman sidii arrimihii hore waa inay u jawaabaan waalidka caruurtooda maqan tahay oo ay dadka soomaaliyeedna ka qanciyaan sida ay wax u dhaceen iyo xaalka askarta ayuu yidhi ugu dambeyntii cabdikariin xuseen guuleed oo ah musharax oo la dardaamay waalidiinta soomaaliyeed ayaa yidhi waalidiinta walaacsan waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan oo si miirqab leh aan caruurta u wada raadino sidoo kale dhinacyada siyaasaddu waa inay u istaagaan hawshaani oo aan la sahashan ayuu yidhi dhinaca kale khasaare ka dhashay weerar ka dhacay magaalada kismaayo inta la xaqiijiyey 5 ruux oo shacab ahi ayaa ku dhaawacantay weerar bambaano ahi oo xalay ka dhacay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in goob maqaaxi ah oo ku taala xaafadda dalxiiska oo dad badan ay ku sugnaayeen weerar bambaano lagu qaaday waxaana dadka dhaawacmay ay ahaayeen dadka maqaayadda ku caweynayay ciidamada ammaanka magaalada kismaayo ayaa tagay goobta iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku qabteen dad fara badan oo looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin falka amni darrada ahi ee ka dhacay magaalada kismaayo magaalada kismaayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku soo kordhayay weerarada bambaanooyinka ah iyo dilalka qorshaysan iyada oo laamaha amniga ay sheegeen inay tallaabo la xiriirta amniga qaadi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حوج حساس يا قرا حوجن او كان دعي مقالده مقدشه يي ورر كيو دنبي يا كا سوبخ هيا مسؤولين عن اي او لغو ديلي قرا حاسي كان دعي دولهد مقالده مقدشه ورر كلا دوان ايا كا سوبخ هيا خساره كا دشي قرا مينو او مانتا مسؤولين كتيرسن مامولك ديغانكا غرسبالي لو لا ايغتي دولهد مقالده مقدشه عاصمه سوماليا قرا او اهاميد حوجن ايا وها لا ايغتي غاري اي لا سوودين مسؤولين تاسي وحانا كا دشي خساره اسوغو جيره دمشه يي داوع ورر كا يا شيغي ان قرا خان لغو ديلي غودوميو كخيغين كا امنيغا اي سياسه مامولك كرسبالي علي محمد معالن علي يره قدوميه دلنيرده ديغانكاسي عبد الرشيد دوبد يو لبا كميد اي الهالده مامولكاسي دوبد ايا سيده كلي هوري او اهان جيري وري عان اهي او كهولغلي جيري غودها مغالده مقدشا عاصمه سوماليا سيده كلي وها لوغو سو ورميا اني جيران داوعيو كلي او سو غاري دد شعب اهي او كاغد وا ميشا او قرحه كدعي ciidamada ka tirsan kuwa amaanka iyo maamulka deegaanka Garisbaali ayaa sidoo kale gaaray goobta kuwaas oo meedka marxuumiinta ka qaaday halkaasii inta badan qarax noocaan miinada ahi ayaa ka dhacay duleedka caasimada gaar ahaan wadada xiriirisa labada magaalo ee Muqdisho iyo Afgooye si kastaba ha ahaatee miinooyinkan soo boodada ahi ayaa muddooyinkii u dambeeyay aan ka noqotay magaalada Muqdisho kuwaas oo wararka ay sheegeen in laga keenay dalkaas Eritrea si kastaba ha ahaatee miinooyinka dawladda federaalka Soomaaliya keensata ma shabaab ayay gacanta ugu jiraan dhinaca kale al shabaab oo maanta dib ula wareegtay deegaano ay ka soo baxeen ciidamada AMISOM oo in muddo ay halkaas joogeen wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal yahanno ka tirsan al shabaab ay gudaha u galeen deegaanka Mashalay oo ay dib uga soo baxeen ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa dalka Uganda ila deegaanka ayaa xaqiijiyay in kooxda al shabaab ay si nabdoon kula wareegeen deegaankaasi oo ku yaala duleedka degmada Qoryoole isla markaasina si nabdoon ay u soo galeen sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in dagaal yahanada al shabaab ay fariisimo cusub ka sameysteen halkaasi iyaga oo sidoo kale ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus illa ay hadda lama oga sababta ay ciidamada AMISOM oo dib uga soo laabtay Qoryoole ay uga soo baxeen deegaankaasi iyaga oo ka soo guuray dhammaan saldhigyadoodii hore ma jiro wali wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dawladda iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan dib u guurashada ciidamadaasi inta badan dagaal yahanada al shabaab ayaa weeraro ku qaada fariisimaha ciidanka ee gobolkaasi iyaga oo sidoo kale dib u qabsada deegaanada laga soo baxo dhinaca kale fadeexad culus dawladda federaalka Soomaaliya oo gabi ahaanba inkirtay in ciidama Eritrea ay halkaas la geeyay wasiir Dube ayaa la soo adeegsaday isla markaasina waxa uu sheegay ciidamada la sheegay ee Ethiopia lagu dilay waa been ayuu yiri BBC da ayaa su'aal in badan weydiisoo ka meermeeray waxa la yiri ciidamada la sheegay Eritrea tababar ma u jiraan waa uu ka jawaabi waayo waxa uu ka bixi waayo oo kaliya ciidamo badan ayaa inoola tababara dalalka caalamka ayaa inoo tababar ayuu yiri Eritrea ma ku jirta maya iyo hawa ura waayay taa ayay ka dhigan tahay in dawladda federaalka Soomaaliya gabi ahaanba ay inkireyso dawladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo tababar loo geeyay dalkaas Eritrea lagu dilay dagaalka gobolka Waqooyi Ethiopia wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa sheegay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamaya Waqooyiga dalka Ethiopia ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo dawladda Ethiopia codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigray wararka been abuurka ah ee meelaha la baafin iyo emala awalka ahi in ciidama Soomaaliyeed inay ka dagaalameen Waqooyiga Ethiopia ee Tigray waa waxba kama jiraan ayuu yiri wasiir Dube oo u muuqday inuu qirayo inay ciidan joogan Eritrea taas oo ku dheeda dawladda ay beenin jirtay ayaa sheegay in dadka wararka noocaas ahi oo kala faafinaya ay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin in Soomaaliya ay yeelato ciidan xoog leh oo ammaankeeda ay ku faanto hadalka wasiirka ayaa jawaab u ahaa warar isa soo tarayo iyo walaacyo waalidiin badan oo ku saabsan in raq iyo ruuxba lagu haynin wiilashoodii oo bilo ka hor dawladda Soomaaliya tababar ugu qaaday dalkaas Eritrea kuwaasoo warar soo baxay ay sheegayaan inay ka qayb qaateen dagaalka gobolka Ethiopia taliye ku xigeenkii hore ee ciidamada Nisa Cabdisalaam Guuleed ayaa dhawaan sheegay inuu helay xog sheegaysa in askartii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalkaas Eritrea ay qaarkood ku dhinteen kuwa kalena ku dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia Cabdisalaam Guuleed oo wareysi siiyay idaacadda Kulmiye ayaa si sax ah u sheegay in arrintaasi ay jirto si kastaba ha ahaatee farmaaji Fahad Yasin oo soo adeegsaday wasiir Dube ayaa waxa uu yiri gabi ahaan waan inaad inkirtaa 4,000 ee dhalinyaradii la qaaday
هاي اللو يمد أول يرويل كاغا والا صوتا وبر يا إسلام مركاسنا مالين تقدم بيسا دارك أوحر حرتي عن جيرسي سيدا هذي أرد قران كاغا سو دفاع ميي ماان تدها هايان ويل لغا مقادن هاي يو ينبادن أيا بنام بح وصو بحي إسلام مركاسنا شيغي إن ويل شين الدولة دا فدرالك سو ماليان وهي أوهي بيني إسلام مركاسنا ماان تأي ليهين وح عيدان أهو يلتريا نوجر ملحن isku soo wada duubo waa nasiib darro aad u weyn isla markaasina ah qiyaana qaran ay galeen madaxda iminka talada haysa waana lagu la xisaabtami doonaa calan sida media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe sar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid